Portatevo. Assalamu alaikum. Maanta waxaan nahay dad islaama. Maadaama aan dad islaama nahay, qaraxan iyo dhibaatadan iyo waxa socdo ilaa afalleyl ilaa intii ugu dambeysay waan ogahay. Maadaama aan ogahay dadka qarxanaya, dadka hawshan wata, dadka aniga jilib baan tegey, jamaa baan tegey, kansmaayaan tegey, baydha baan tegey, xamar baan tegey, bullaan baan tegey, meel aan soo marin maleh. Waxa qaraxa wata sal iyo baad baa oqaanaa ciidamadii oo elaf maanta xudur imaanayeen oo xuseen cidi soo xareeyey ayaa horta qarax noogu horreeyey anaga qaraxii noogu horreeyey waxaad gabadhii ganad oo eelayda markuu shaati guduud ee tiri ha la soo qabto uu yidhi amxaaro ay tiri ha la soo qabto hal nin oo ka mid a nimankaas oramada oo elafta ah qabashana waa qaban weyne waxaad samayseen qarax baad bilowdeen ciidamadii oo elafow nimankii waxaad tihiin xuseen cidid kow waddanka keenay soomaalidu isma qarxiso qaraxna dabal uma lihin aniga ninki ugu madaxsanaa anaa guursaday binti kama jafuufa gabadhii guursatay baan ahay ma maqasheen midda xigta maanta inaan idiga hadlo oo idin soo dhexgalo anuu go-aankayga ma ahayn waxaa lagu kalifay qayb qayb baa kala tihiin qayb oo qabiilka kuwa dhahaya langaab baa tihiin baana lagu haystaa oo xukunkii meelaan ka galna ma laha oo waydi ogo kuwaan mareeri ugu tegey jilib ugu tegey jamaama ugu tegey kuwa waa kuwa taagan muxuu ahaayee markii hore daacad baa haydeen laakiinse markii dambe waa isuba bedesheen waxaad isuba bedesheenna waa ogahay meelaad xamar ka joogtaan dhan waa ogahay runtaa idin sheegayaa gabdhaha la shaqeynaya dowladda ku dhex jira saaxiibaday baa tihiin waa idin sugay waa idin sugay inaan idiga hadla ma rabin gabdhihiina saaxiibaday ah saddex nina waa ismaqaarnaa heble idinma dhahayo maanta laakiinse limidkaygan gaaday soobe dadka aad ku laynaysaan oo aad tirtiraysaan waa shacabkii soomaaliyeed ana khaliifadii baan ahay imina garan waayeen maanta laga bilaabo waa idiin soo kaba gashteen maanta laga bilaabo kaba idiin soo gashteen waxaana inoo balan xamar waxaana inoo balan booshashka aad ku jirtaan anigu aqaanaa kuwa garaashada beenbaanta ka shaqeeya waan aqaanaa kuwa xamaaliinta beenta waan aqaanaa gabdhaha ku jirta maanta xataa gabadha uu qabo farmaajo midda la joogtay waan ku aqaanaa heblaayo kuma dhahayo farmaajow haddaad u malaysa inuu ammaankaaga sugan yahay ammaankaaga ma sugna gabdho aan dhicin ilaa dowladdii cabdulaahi yuusuf ilaa dowladdii sheekh shariif ilaa tii xasan ilaa tan maanta aad taagan aad ku jirto waan ognahay kuwa ku jira midda xiga anigu cid aan ka socdo maleh anigu khaliifad baan ahay naag jinuud ilaahay siiyey baan ahay naag sirtiinoo dhan og baan ahay naag waxa lagu kalifo dhanba baan ahay baan og baan ahay run baa idiin sheegayaa midda xigta hadda waxaa ku foodleedihin bulla galgalo afarta kun habeenkii dhawaytii la dirayeen waan ogahay sababta idigu kaliftana waa ognahay laangaab baa la leeyahay laandheeraana leeyahay bullaan baa la wareegayna bullaan cayaar kulama wareegi kartaan bullaan ciidamo dhisan bay leedahay bullaan waa taagan tahay shacab isku duuban oo aan kala harin oo booliis iyo shaalaleydu ay wada siman tahay ayaa jooga dad wada dhishto islix baa taagan xamartan kale kaanka laisugu yimid ma aha ma aha xamartan aan la iskala aqoon bullaan baalashla xataa lagama noqon karo nimaan la aqoon inkastoo dhowr xabo boosaaso joogo baalashla ka iyo daahyada xixiraiyo ay taagan yihiin anaa soo socda markan waxaana ogaataa qarax dambi hadduu dhaco oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi waan soo galay dagaalka anigu waa ogtihiin qiiqaan la qaban baan ahay qiiqaan la qaban wax badan baa tahay nala shaqeeya nala shaqee nala shaqee nala shaqee war haye aydala shaqeeyo markaa aydala shaqeeyo war kuwaana waad laynaysaa kuwaana waad laynaysaa kuwaana waad laynaysaa war yaad rabtin inaad dhaaftaan ergaa tiraahdeen ma taqaanaan oo idiga carabay waxaana lagu haystaa baa tiraahdeen erga aad tiraahdeen laangaa baana lagu haystaa gabadhayda lama guursado saddex nina gabdhood aynow dhibaatadiina waa ii sheegateen taas waa ay magaciina lagu fashilayn kuwa ganacsadayaashaa waaqay kuwa laangaabkaa waaqay kuwa muxuu ahaayee la leeyahay lama guursan kara waaqay kuwa oo elafta aho marna oo elafta kusoo galay marna maxkamadda kusoo galay marna al-shabaab kusoo galay marna raasgaboon kusoo galay marna dowladda kusoo galay qisadoodoo dhan baa aqaanaa runtaa idiin sheegayaa aniga kismaayan ku dhashteen dhibaatada kismaayan ka socoto dhan waa ogahay jilib ka socoto jamaama ka socoto axmed madoobe maalintii aad soo baxday oo aad dhoobley soo dhaafto afmadow aad maraysay ciidankaagu markuu gudbi waayo ninkii gudbiyey wuxuu cabdiraxmaan macalin cabdiraxmaan macalin markuu dagaalka saa u galo horunka gudbinayay
adiga se maxaa kismaay aad u dhaafi weyday maxaad ma dhamaato u dhaafi laadahay shan shaati waad ku timid shan shaati ayaad ku timid qorshaaguna wuxuu ahaa tikada laami ma dhistid guryo ma dhistid olla waxbaa samaysay nabadgelyo nabadgelyadii waa samaysay laakiinse haddii shacabkii maalinba laba xagba la wadanayo saddex la wadanayo walaal maxaad samaysay iisheeg waxaad samaysay ma iisheegi kartaa ma dhamaataa la haystaa yoontay baa la haystaa jilib baa la haystaa jamac maa la haystaa war singalerka iyo ganaana baa labaatan sano oo hadda ka dambayso aana titiri karin runtaan ii sheegayaa ciidankow